انت هيدوكو دادك دانيارا لعاية تسيسها ليدي النشيدة اس ليدي برعبر يا قلبيدو كالصاعة كو ايدشينا يعني او ايديك او ايديك عدرسدي كو حالي طولح كهد ليه باركولانا لها عينان باونايا ايدوكو بايديها الليلو لعاية تسيسي داد عدكو ديكو صعودانا ماي هاين داد تاقيرانا ماي هاين بين ابور يو بور لا تحتيها اذا حوينا كن نقون ميساني معنا كلالا كالايا ورعانا ويكايل بحضي وحي افري سغاشن كي دعي يو مشروعي haddii ay ku guul dareysteen aragtidoodii iyo hoggaamintoodii xisbiga kulmiye madax iyo minjaba waxaan u sheegaynaa in aanay wax dooraho ay ku leeyihiin dalka maanta aanay jirin taladana laga wareejinayo waxa weeye waxaasina aanay wax wax ka jiraayo ahayn bulshada dhexdeeda iyo shacabka codeynaya toona dadkii xalay halka ka hadlay waxaan cadeynaynaa in aanay caynaan fooran ahayn naga matalin hal shakhsi oo ku jira xataa habeen soo marin halkan waa hoteelka balaase ee magaalada burco waxa goor dhaweeyd qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoggaanka sare ee madasha caynaan forum way ku mideysan yihiin dhalinyarada habar jeclo ee dega gobolada saaxil togdheer sool iyo sanaag waxaanay markii ugu horeysay ka hadleen isla markaana ay beeniyeen dhalinyaro sheegay inay ka tirsan yihiin madasha caynaan forum oo habeenkii xalay xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ku biiray dhalinyaradani waxay si cad u sheegeen in aanay haba yaraatay wax taageero u hayn xisbiga kulmiye isla markaana ay dhisayaan oo ay taageersan yihiin مشرح أحمد حويني حسبك معارض كايا ودني مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرّ يقدوميها حسبك أسي مدني حرس علي حاج حسن ما أنت هلك وحنوني بيون عضيننا وأنو بينينا وحوي أن أرن كدا عي وحوي بركولان ورقوا وين وحوي مسؤولية كم إذا حوي ما لحظة ودنا كوس الرئيسة أي وحوي لسه يستعين عينان بنو قصو بيرتاي عينان كنت وحوي ومظل إن بدن شرتي ما هم مظل مكل سمي waa madal waxa weeye 3 sano muddo 3 sano ku dhaw waxa weeyaan aasaasan waa madal ballaaran waxa weeye dhamaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirta ma aha madal waxa weeye aruur yar yar iyo dhalan yar yar ay inta yimaadaan dhahan waxa weeye waxaan ku biiray kulmiye anagu waxa weeye madasha aan caynaana caynaan waxa weeye inta ka ballaaran tahay waa madal cid waliba taqaan fulinteeda iyo masuuliyinteeda waa la yaqaan Soomaaliland baa laga yaqaan arrinkaasina waxa weeye wax laali wax ka jiri ma jiraan waxa weeye xayafra badan baa cadeyn wa tusaale ahaan waxa weeye shaadi madasha caynaa waatan waxa ilaade waxa weeye saaxiib gudoomiyaha xisbiga wadani mudan xirs cali xaaj xasan waan uga digaynaa marka koowaad marka labaadna waan u xambaareynaynaa marka saddexaadna waxaan u sheegaynaa in aanay ka soconaynin bulshaduna aanay ka qaadanaynin haddii ay ku guul dareysteen aragtidoodii iyo hoggaamintoodii xisbiga kulmiye madax iyo minjaba waxaan u sheegaynaa in aanay wax dooraho ay ku leeyihiin dalka maanta aanay jirin taladana laga wareejinayo waxa weeye waxaasina aanay wax wax ka jiraayo ahayn bulshada dhexdeeda iyo shacabka codeynaya toona mar walba oo xisbiga kulmiye gobolka Togdheer yimaado wuxuu keenaa kala ququb iyo faquuq siyaasadeed wuxuu isku diraa bulshada qaybaheeda kala duwan wuxuu ka dhex shaqeeyaa dhalinyarada iyo deegaanada gobolka Togdheer xalayto waxaa dhacday arrin aan laga filaynin xisbiga kulmiye arrinkaasoo ahaa been iyo borobagaando hawshaasi waxba kama jiraan weeyaan aynaan way jirtaa xisbiga wadanna way ka mid tahay halkan waxaanu ka cambaaraynaa niman waaweyn oo xisbiga kulmiye mas-uuliyiinka ah oo ugu horeeyo ninka la yaa Fahad Saxardiid oo weliba caadeystay inuu xafiisyada xisbiga wadani burburiyo calamaanta ka rogo saakana soo diray isaga iyo rag kale oo la mid ah inay boorarkii ku dhegsanaa magaalada ay ka googooyaan ee wadani xalayna waxay sameeyeen iyagoo ciyaalkii raa magaalada u badnaa weliba baalashlayaal iyo ciyaala dugsi inay u dhiibeen madasha magaceedii oo yidhaahdeen madashi baa nagu soo biiraysa weliba kamay xishoon inay shahaado fayga soo qaataan markaa been abuur iyo boor la jeexjeexa madaxweyne ku noqon maysaane macno kale la kaalaya urcana way ka ilbaxday wixii 49kii dhacay iyo mashruucii dadkii xalay halka ka hadlay waxaan cadeynaynaa in aanay caynaan fooran ahayn naga matalin hal shakhsi oo ku jira xataa habeenna soo marin idinkuna waxaad doontaan sameeya laakiin muhiimadayadu waxa weeye isbeddel doon dalkii dadkan waan badbaadinaynaa ka caynaan ahaan anagu waxaanay dowladdu ugu horeysay gobolka Togdheer laga aasaasay waxaanan maanta diyaar u nahay isbeddelkii aanu 3 sano ka hor u istaagnay baan weli u taaganahay in waxa weeye markii dee ajendayaashoodii iyo qorshayaashoodii iyo aragtiyahoodii ay iibin kari waayeen in arrinkoodii waxa weeye uu been iyo propaganda isugu soo ururay arrinkaasina waxa ku kalifay dee markay faran badan ka istaageen dhalinyaradii iyo aqoonyahankii iyo haldoorkii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland oo dhan
إني وحوي يبين يبربغاندو يكلا غيبين يفقوق إلا سوى استاغا فقارة والبا أنا وضاني بانو لسينا وضاني بانو قطر سنة هاي مقع يغينا ديك ستان وحبي دي مطرايو وحالي وحكالي لكالي بيان تاني يبربغاندو دو والاسكو فهمي دلك يسبدل دو ويان إمكنا معلمة كوبان باو هاري برعانا وحيكا ودان بيان أبو ريد عايدو يددكو اسكور كينان برعو اسبدل دون حسبك وضاني با يعدود بقرب تاقن هاي عينان نوا عدود حسبك وضاني قبل كتوق دير وضاني بانو لسينا بيانتي كل مية ويدا ماتي تدكي وحاو شاكتان وضم بمهارين انت هيدو قددك دان يرى لعاك تسيسان ليدي النشيدة اس ليدي برعبر يقل بيدو كل ساعة كو ايدي شينا يعني او ايدي كوون ايدي كادر صدي كو حالي طولح كهد ليه بار كلنا لها عينان باونا ايدو كو بيدي هاد ليلو لعاك تسيسي dad codkoodu ku socdaana ma hayn dad taageeraana ma hayn dad adirsateen ba haydeen waxa sina socon mayse kulmiyo nabadgelyo aan leenahay hanagu siriirin wadani uu socday dhaartiin baa harsan nabadgelyo kala qoqobiyo burburtoona ku imanay wada shacayna meelba wada maraysa halka wada martayna waa weeyaan waa wadani de waxaan leeyahay in kulmiye samir qaado yeel kamaal xaj abdirahmaan iyo abdirsaaq barado wararka telefishinka horyaal magaalada burco